kun saddex boqol sideedsan iyo afar arday ayaa ka qalin bedelatay saddex iyo tobanka taqasus ee jaamacadda Jobkey waxaana ay noqonayaan dufcadii tobanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda ardayda qalin bedelatay ayaa isugu jira heerarka kala duwan ee jaamacadda sida heerka koowaad ee jaamacadda iyo sidoo kale heerka labaad ee master degree munaasabada qalin jabintooda oo lagu qabtay National Theatre ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo munaasabada ka hadlay ayaa bogaadiyay ardayda dhameysatay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadda waxa farxad ii ah inaan maanta halkan aad idin kula qaybsado qalin jabintiina anigoo maanta ay ii tahay inaan dhabkan aan xirtay muddo badan aan xiranin maantana aan ka mid ah dad Jobkey ka qalin jabinayo maadaama ay igu casuuntay xafladan sida ay u siisay ardaydeeda maanta meesha ka qalin jabinaysay marka ay u siisay anagana noogu xirtay taasi waa mid dareenkeena aan ku muujinayno inaan maanta idinka ilminnahay oo ah waalidiintii waxay idin soo bartay farxadda aan kula qaybsanayno annagana maanta aan idin weyneenayno qalin jabintiina gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay dhisaan aqoontooda isla markaana waxa kaliya ay ku meel mari doonaan ay tahay heerka ay la eg tahay aqoonta ay xambaarsan yihiin لكن لما وقفت أقول لي أو ما تعلمها أنتي ستعيشوا سيدأقول لها وقفت أمورها أمورها هي كفاية إنسان فرصة سوق شغلة تعالى أورنتي أتقانان علاسك إلا ذهي الله جاي أرضي وحبرتي أو والدك نقالك بحيي إنه والدك أو شغلة هذين أي أرضك أنت سبحان الله هاي دفعة ما أنت قلت جبني سأني أنت أسكت وناتو oo qof kasta oo xirfad yeeshay oo academic fieldiga ka yimiday oo naqdo waxbarashadii la soo galiyay sida waalidku uga horeeyay markuu wax baranayo inuu noqonin shaqadana inuu uga horeeyo ee uu noqdo mid ka shaqada inta keena asigoo la soo qaatay oo shaqaale noqday waalidka ugu yimaada asoo u hambaleenaya una mahadcelinaya wasiir ku xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiir dawlaha wasaaradda waxbarashada ayaa dhankooda bogaadiyay ardayda maanta qalin bedelanaysay maanta ku qalin jabinayaan iyo guud ahaan maamulka iyo mas'uuliyiinta iyo macallimiinta iyo waalidka Soomaaliyeed ee maanta ay u qalin jabinayaan ardaydooda iyo ilmahooda waxaan leeyahay hambaliyo safarku ugu dheeraa waxbarashadu waxay lahayd waqti adag iyo waqti wanaagsan waxaad ku barateen asxaab badan waxaad ku yeelateen ubuc meesha aad ka soo baxaysaan ee dalka Soomaaliyeed ee dhinaca waxbarashada meel aad ku faani kartaan oo aad dhihi kartaan waxaan ka soo qalin jabiyay Jobkey University aniga iyo 1300 oo arday ee Soomaaliyeed annagoo dhalinyaro ah waxaan maanta idinku nimid inaan idin la qaybsano farxadan inaan idinku baraarujino safarkii aad dheeraayad soo marteen in maanta miro dhalkiisii aad guranaysaan sidoo kale aan idin rajeyno inaad insha Allah qayb ka noqotaan dadka dhalinyarada ah ee dalkan ku soo kordhiya afkaartooda saliimka ah xoogooda iyo xilahooda intaba in ku dhow 1350 arday baa la yiri jaamacadda Jobkey way ka qalin jabinaysaa maanta qaybaha kala duwan ee dufcadaha darajooyinka kala duwan ee jaamacaddu ay bixinaysay safarkaas arday walba oo qayb ka ahaa gabar iyo wiil maanta waxay cadeynaysaa dadaalkiina inuu miro dhal noqday sidoo kale jaamacadda garab istaageedu maanta faa'iido badan aad ka hesheen ardayda kaalmaha hore ka gashay qaybaha jaamacadda ayaa la guddoonsiiyay shahaadooyinkooda. qaar ka mid ah ardayda ayaa dhankooda muujiyay dareenkooda farxadeed. waxaan maanta taaganahay masrixii aan dadaalkii intaas aan soo wadnay nalagu guddoonsiin lahaa mahadnaqeedii. waxaan uga mahadcelinayaa halkan dhammaan madaxda qaybeeda kala duwan ee jaamacadda Jobkey oo ugu horeeyo diinka iyo kuliyadda al-ustaad injineer maxamed xuseen cali iyo diimiska kale oo ayagana ardayda jaamacadda Jobkey ku dadaalay. ardayda waxaan leeyahay ayagana hambalyo. gudoomiyaha jaamacadda Jobkey cabdulcasiis caagane oo soo xiray munaasabadda ayaa kelimado dardaaran ah u jeediyay ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Jobkey xarumaheeda muqdisho iyo faracyadeeda gobolada. dhammaan cid kasta ee ka soo qayb gashay munaasabadda dufcada tobnaad 2024 iyo dufcada saddexaad post graduate-ka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaanta islaamka kadib runtii waxa ay noo tahay sharaf, raynrayn iyo farxad inaan maanta soo gaarno safarkii aadka u dheeraa ee waqtiga dheer qaatay ee maalin maalmaha ka mid ah aan ku haminaynay inaan mar aragno annaga oo ay noo xiran tahay koofida iyo dharka qalinjibinta. laga yaabo inay riyo noo ahayd markii aad semesterkii koobaad ama waxbarashadii koobaad aad bilaabayseen, in runtii maanta halkaan aad ku aragtaan oo riyadaas aad ku dhaadhabaysaan. runtii waxaan aaminsanahay guul aad iyo aad u weyn oo noloshiina iyo horumarkiina wax badan aad ka gaarteen inay tahay. runtii waxay noo tahay sharaf kamana daalayna insha Allah ta'ala. waxaan rajaynaa jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeedaba guulo aad iyo aad u weyn intaan ka sii badan iyo himilooyin aad u weyn oo ka sii qurxan maanta meesha aan taaganahay insha Allah ta'ala in aan isla gaarno niyadan aan ku hayno, qalbigan aan ku hayno dabaaldega kan ku xiga ee 2025. Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho. Internet Blast waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.